markaas sababtii uu iriyeen oo uu leeyeen gacmo dhaadheer buu leeyahay gacmaha dhaadheer ay sheegaya waxa weeyaan in uu dub xusbiga kulmiye doorashadiisa uu ku leeyahay awood weyn marka waxaan u sheegaynaa inamada yar yar in aanay aqoon u lahayn inay aabayaashood soo wareystaan oo ka soo wareystaan Cali Xoxor waxa laga yaabaa inuu qaar badan ka bixin jiray caanaha iyo masaasada qaar imika fadhiyo meesha uu ku diiday ka mid yihiin oo gacmaha dhaadheer sheegaya inuu qaar badan ka bixin jiray biilka ayaa macquul ah aabayaashood tagaan oo ay weydiiyaan Cali hadduu qof jiro waa laf dhabartii Soomaaliland buu ahaa qarankana sida beedka markuu jabay inagiisa uu hayay uu ahaa inamadan yara ciyaal mucaamadka xeerna garanayn dhaqanna garanayn siyaasadna garanayn ee ku shimbiray oo aqleeyay waxaan leenahay dib u fariista waxaa laga yaabaa dadka baarlamaanka gudihiisa fadhiya ee ka codaynayay inuu dadan badan aabayaashu ay gacan saar lahaayeen yararka meesha fadhiya dee baarlamaanka waxaan u arkaa arrin khaldan injineer Cali Xoxorna nin wuxuu ahaa mas-uula mas-uuliyiinta Soomaaliland ka mid ah horena uu soo shaqeeyey waxqabad weynna fidiyey waa diidmo aad moodda habeen walba hudheelada fadhiistaan iyo meelaha ku shiraan la yiraahdo hebel diida hebel la doona ka waxa mas-uuliyad darada ugu weyn ee ka socota waa baarlamaanka waa nimanka markay isqabsadaan maxkamadda tagaya baarlamaanka waxaan lahayn saxsilada dadka ka hor dhaqaaqaaba injineer wasiire Cali Cumar Maxamed Cali Xoxor oo soddonkii sano u dambeysay xukuumadihii kala dambeeyay ee Soomaaliland ka soo qayb qaatay shaqada qaranka dhisitaankiisa muddo 20 sano ku dhowna ahaa maareeyihii dekedda Berbera ahaana ninkii saxda hoose ka soo qaaday dekeddaasi ayaa shacabka reer Berbera ay si adag ugu hadleen markii baarlamaanka Soomaaliland u dhawaanta diiday inuu ansixiyo wasiirnimadiisa shacabka kala duwan ee reer Berbera oo ay ka mid yihiin aqooyahan dhalinyaro iyo weliba bulshada qaybaha muxtarimka ka ah magaalada Berbera ayaa arrinkaasi si adag uga aanu arkaa arrin khaldan waxa maqnaa xildhibaano badan oo qaybta ka soo jeeda maxaafidka ayaa maqnaa arrintan waxaan u arkay in arrin khaldan tahay injineer Cali Xoxorna nin wuxuu ahaa mas-uula mas-uuliyiinta Soomaaliland ka mid ah horena uu soo shaqeeyey waxqabad weynna fidiyey annagana noo qaabilsanaa dayactirka iyo dhismaha iyo ka warhaynta wadaaddada iyo masaajidada nasri iyo guul baanan xagga loo uga haynay waanan ka xun xumahay arrinka in lagu sameeyo mana mutaysto horta marka dhinac laga eego baarlamaanku dee xaqiiqda nafta marka la eego niman dhalinyaro oo firfircoon oo fara badan baa jooga baarlamaankuna inuu wax ansixiyo iyo inuu wax diido iyo inuu ka aamuso saddexda arrimood xaq uu leeyahay laakiin marka dhinac kale laga eego Cali wasiir Cali Xoxor wasiir aad iyo aad u qiimo badan waa wasiir runtii tacab fara badan dalka geliyey bini'aadamku waa kala caaban karaa waxna waa la isweydiin karaa laakiin in baarlamaanka lagu kala aarsado way ka yara maareen arrinkaas ma qurux badna anigu waxaan xaqiiqda dhabta ah jeclaa in dadku waa birmageed ay leeyihiin sideynta Cali ayaan anigu aad iyo aad u taageersanaa in wasiirka la ansixiyo wasiirku waa wasiir weyn wasiirku mabda'a waa lagu kala bedelaan karaa oo mucaarad iyo muxaafid iyo cid waliba runtii xaqiiqda nabta marka la eego way mucaaradka way ku dhan yihiin laakiin waxay ku qurux badan tahay ninka shaqada dowladda in badan gacanta ku hayay dekadda muddo 20 sano iyo dhowr sano 20 sano gaadhay oo xaalado badan ay soo martay gacanta ku hayay arrimaha nabadgelyada aad iyo aad buu uga qayb qaadan jiray runtii aan waxaan taageersanaa aad iyo aad u taageersanaa in nimanka dhalinyarada ee baarlamaanka joogay maalintii dhaweyd in ay Cali Xoxor ansixiyaan runtii meelo badanna waa laga dhaliilay arrinkaasi ma qurux badnayn siyaasiyan markii ragga qaar la weydiiyeyna waxa ugu weynay ay ku sheegeen waxyaalo runtii u cuntuma dadka may noqon bismillaahi raxmaan raxiim yaasiin waad mahadsantay marka hore arrinkaasi ni waxna aad u qaldan buu ahaa Cali Xoxor waa wasiir ku sultan qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waa wasiir ku culus gobolka saaxil waa wasiir ku culus Soomaaliland oo dhan waa wasiir Soomaaliland kala bilaabay maxaan ku dhahay kala bilaabay meel halis ah wuxuu la bilaabay ninka lahaado maxaa la jiraa ninka lahaado halis ah wuxuu la soo shaqeeyay Riyale wuxuu la soo shaqeeyay Siinaayo afar madaxweyne oo hor u la soo shaqeeyay iyo madaxweynaan ninka jooga ninka noocaas oo kale waa expert ninkaasi wuxuu la soo shaqeeyay dowladda Soomaaliya waa mirmirka fara kutiriska ay aqoonyahanka ah ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland jooga ee ku sugan may ahayn inay waabiyaan inamay rojoon yara oo shalay ka baarlamaanka galina waabiyaan arrinka waxaan u aragnaa qalad baan u aragnaa arrinkaas
waxyeedina waa marka qaataan wareystaan wax weydiyaan ay ahayd laakiin in maxaan qoraday ansixintiisa ay soo celiyaan arrinkaas waxaan u arinaa qalad qalad baan aragnaa haddana bulshada gobolka saaxilnahay iyo haddana bulshada reer Soomaaliland hayba waxaan jeclaan lahaa arrinka inay ka fiirsaan imaan noocaas kale marka sameynayaan oo aanay noqonin mid dibi dib ku taag xildhibaano mucaarida oo maxaan qoraday ku qasan xukuumadda ama xildhibaano maxaafida oo arrin kale wata inay uga faa'iidaystaan si kale ma qurux badna anigu waxaan odhan lahaa taladayda qofka waa in loo eegaa aqoontiisa waa in loo eegaa wuxuu gashaday wadanka waa in loo eegaa maxaa kuraday kartidiisa waa in loo eegaa abaal qarab ku leeyahay laakiin waa inaan loo eegin hebel baa watay hebel ku xumay waa inaan loo eegin taasina waa arrin difaac dif baan warna arrinka gobolka saaxilna arrinka aad iyo aad uga soo horjeeda waxaan anigu sheegayaa gaar ahaan xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa arrimaha noocaas oo kale hadday kasoo noqnoqdaan gobolkayga gobollada kala toona in baarlamaanku arrinka hadhow talo uu noqon doono kalakiliste uu noqon doono oo loo fahmi doono dad isku jira oo maxaan kuraday qaar adduun doona iyo qaar arrin kale doona inay yihiin laakiin aanay u daacad ahayn wixii ay u dhaarteen waxaan u aragnaa in odayga weyn ah mas-uulka inta badan soo shaqeeyay dalka gobolka saaxilka ku leh awoodda weyn haddii ay noqoto odaynimo haddii ay noqoto inta badan soo shaqeeyay in lagu gafay oo barmageyda aan loo eegin laguna gafay ina meer yaroo meesha joogayna ay u arkeen uun inuu yahay xisbiyadooda ay ka dhex arkeen inuu yahay ninkii kulmiye kusoo saari lahaa ee gobolka loo in loo doortay oo madaxweynuhu uu doortay inuu gobolka taageerayo markaas sababtay u eriyeen oo ay u leeyihiin gacmo dhaadheer buu leeyahay gacmaha dhaadheer ay sheegayaan waxa weeyaan inuu xisbiga kulmiye doorashadiisa uu ku leeyahay awood weyn marka waxaan u sheegaynaa inamada yaryar inaanay aqoon u lahayn inay aabayaashood soo wareystaan oy kasoo wareystaan Cali Xorxor waxaa laga yaabaa inuu qaar badan ka bixin jiray caanaayo masaasada qaar imika fadhiyo meesha kuwa diiday ka mid yihiin oo gacmaha dhaadheer sheegaya inuu qaar badan ka bixin jiray biilka ayaa macquul hadday aabayaashood tagaan oo ay weydiiyaan soddon sannadood uu dalka kasoo shaqaynayay wuxuu taray iyo wuxuu qabtay intaba waa loogyahay gobolkana wuxuu qabtay waa loogyahay dowladdana wuxuu qabtay waa loogyahay marka nimanka waxaanu leenahay oo waad ku gafteen waanu soo noqonayaa baarlamaankuna wuu ansixinayaa iyagoo dhammaan ka badan intaa soddonkii naa in ka badan iyagoo ah ayay ansixinayaan waanu noqonayaa wasiir buuxa ilaahay baana ka dhigay waxaan ka hadlayaa arrinkii Cali Xorxor Xaaji Cali Cumar ee kaga dhacay baarlamaantiiniga waxa weeye Cali nin waa nin culus waa nin haddaanu gobolka saaxilnahay aad noogu weyn iyo Soomaalilandba waa ninku weyn sababta ay tahay inta Soomaaliland darafeed iyo deegaankeedaba ku nool Cali Xorxor way taqaanaa waxaa laga yaabaa dadka baarlamaanka gudihiisa fadhiya ee ka codeynayay inuu dad badan aabayaasho ay gacan saar lahaayeen yararka meesha fadhiya dee baarlamaanka sababta sidaa awgeed waxaanu leenahay Cali meel baa lagaga dhacay su-aasha aad i weydiisay Yaasin horta aad baan kaaga mahad celinayaa su-aasha aad weydiisay ku saabsan codayntii shalayto laga codeeyey wasiirkii gobolkan saaxil ku lahaa milgaha iyo maamuuska ee Cali Xorxor horta waxay ku tusinaysaa haddii maanta loo kuur galo oo nimanka dhallinyarada ah ee baarlamaanka fadhiya la yidhaahdo sababeeya asbaabta aad ku diideen ninka odayga ah ee maamuuska iyo milgaha kula guud ahaan Soomaaliland gaar ahaan gobolka saaxil ma sharixi karaan waa diidmo aad mooda habeen walba hudheelada fadhiistaan iyo meelaha ay ku shiraan la yidhaahdo hebel diida hebel la doona waa dad aan wixii loo doortay ba garanayn anigu baarlamaanka qiimeyntiisa waxaan ka arkaa diidmada shalay bay ahayd oy dhacday guddoomiyaha komishanka doorashooyinka cod aqlabiyad ay ku diideen haddana isagii bay ansixiyeen waa laga qurux badan yahay waxaan dhihi lahaa waa dadkan karaamadii ilaahay idi siiyey karaamadii dadkii idi doortay idi siiyeen maalin walba qalinkaaga lagugu maamulayo maalin walba codkaaga lagugu maamulayo waraa ku dhalinyaroonima ha ku ceeboobina ha ku dhalinyaroonima waayo nin yar intuu geed ka boodu tala ka boodaa baa layidhi waxaan u malaynayaa boqolkiiba siddeetan inay yihiin rag aan siyaasadda in badan waxba ka garanayn hadday noqon lahaayeen dalkan dadkii wixii loo soo maray garanaya waa wada 25 iyo taydi gabigooduba waayo hore kama sheekeyn karaan qofka diid baa la oranaya way diidayaan beritan cali uu soo noqonaya haddana waxa laga yaaba in codaha aqlabiyada ay ku ansixiyaan dee haddaan noqotaan dad karaama dhacay wax kaleba anigu idi oran maayo baarlamaankiina qiimeeya xeerarka laydinka rabiyo shaqooyinka laydi igmaday ku ekaada
كبح السياسه كان يوحى لك السياسي ونغون كرتا لكن هذا ما انت شرحين واحد منك خدي دي علي الملك دعوين بالغو سميي ودي تنمدي سالغو قفي قبل كي ساحل بالغو قفي برينا منك دي دي قبل كساحل ويمن دونا ضد كي غير ساحلنا ويقرانا يان واني سنتدين انت سالانوك كبح يا الله يا وحوية ارنكي دعي شلما هدرات كدعي وقالها ما قالها بارلمانكا يعني رونا هانتينا وحويا محيه يدي عيسميين إنما ده ماشي ده عن قوة عيسنبة ده ما تبني غير ثمان تأم مضن قالها فرد دمر كا محيه يدي أكاديمي جاو لي بعد أنت عمرك لقي ما تو وحويا محيه يدي قالها وقف كستابة ده رجع يقعد كولي لكن وحويا ده مقبر مجيد ده تيجي تابانو ده سداو قلان يمين من هبونا المركع انت امرك لغا يمادو وحا ويان علي علي والله غرانيا هو مسؤول قران وانين دايرتا يا ددكا يا ددكا تباليسن با رونو وناغسن مركا شعل مركا ما هيده وخ كسو دلكا يا ددكا با ودانا مركا علي دي انو كما نوغي حكومته و شقين يا ددكا يو شقين يا تباليسن وليبا دايرتا وليبا وزاره ما تو جوغا ay tahay wasaaradda maanta cali ku haboonayd ee uu dadka iyo danyarta ugu qabanayay marka inta marka laga yimaado een midida ninka ku galiya ee ka soo saara isla ninka inta ku galiya kugu wado qodo ee waxa weyn kala duwan marka waxa uu dhacaya in marka walaalaha ay waxa weeyaan iyagu day halka sida yeeleen een saddexdan nin kale baa wax meeshii yaale saddexdaas day way oolaanaysaa لكن waxaan u tagayaa ninka leeyahay xeeldheer marka xeeldheer maanta waxaan u haystay ninka labaad ee akadeemiga ah ee gobolka saaxil ka soo jeeday golaha baarlamaanka marka xeeldheer ninka xirsi leeyahay marka laga yimaado ee gobolka saaxil ee akadeemiga oo liba dadka lagu tuumayo aqoonta kara aqoonta dadka lagu tuumayo waxa weeyaan maxay heeday xeeldheer maanta mu ahayn inuu sameeyo maxay heeday taa codka 949 oo dad cid doona oo codayna waanu diidi karaa waanu doobi karaa laakiin maanta xeel dheer ma yahayn inuu cali jiido dhulka isagoo waliba wax dhow waa dadka kaleba ka xigaba marka xeel dheer maanta marka sida uu hadlayay marka ma yahayn si academic level ah ma yahayn ee waxa weeyaan maxay hayday dhintiisu buu ka hadlaa waxaan halkan isu taagay arrinkii baarlamaanka ay ku ansixin waayeen wasiirka wasiirada cali xorxor cali hadduu qof jiro waa laf dhabartii somaliland buu ahaa qarankana sida beedka markuu jabay inagiisaa u hayay buu ahaa inamadan yara cayaal mucaamadka xeerna garanayn dhaqanna garanayn siyaasadna garanayn ee ku shimbiroo aqleeyey waxaan leenahay dib uu fariista ninkana madaxweynu geeya maba caaba taytalkana tikiisi runta marka la doonayo kuwa ee saaxil baa ugu daran kuwa ee saaxil bila micnaha ee halkaa soo fafaliya waxaan afar erey ka odhanayaa arrinkii wasiirka cali xorxor oo aan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay kana soo horjeedno sidii bilaa sharaf tahayd loola dhaqmay waxaa leeyahay cali arrinkiisu anigu waxaa qaba qasaarnimada baarlamaanka meesha noo fadhiya ayay muujinaysaa iyo mas-uuliyad darada waxaa leeyahay cali wuxuu mudnaa in loo sharfo oo la si qiimada loo dhaqmo arrintan waa ka soo horjeednaa waa ka dagaalansanahay arrin aad iyo aad fool xunbahe waan ku wanaagsanayn mas-uuliyadda reer soomaaliland iyo muwaadinimada iyo qofka milgaha uu leeyahay marka waa ka xunahay arrinkan waa ka xunahay aad iyo aad baan ugu xunay waxaan ku canaanaynaa kuwii ka soo jeeday gobolka saaxil meesha fadhiya goobta fadhiya ee u codeen waaye waa ka soo horjeednaa xasaamaya mujtamaca reer soomaaliland gaar ahaan reer berbera waxaanu ka xunnahay arrinkii lagula kacay cali xorxor injineer cali xorxor ee ugusu bilawaaqleeyey arrinkan waanu ka soo horjeednaa waanana ka xunnahay waxaanana tusisay in cali marka loo jeedo deegaan gaara loo jeedo kaasu ka dhacay baarlamaanka ee siir injineer cali xorxor ee ansixin waayeen anigu waxaan arkaa shaksiyan arrin gefa inuu ahaa taana waxaan ku cadaynayaa waxaweyaan qofku wax uu diidi karaa baarlamaanka ahay waxa uu asixin karaa waanu aamusi karaa laakiin weli may dhicin wasiir sidaa loo diiday oo aqlabiyada intaa lig lagu diiday ragga qaar markii la weydiiyey ka mid ah waxay idhaahdeen
gacan tii madaxweynaha weeyeen madaxweynuhu sigaa dabcan u magacaabay taas oo cilad ma ahayn ka waxaan idin sheegayaa arrinkaas inaanu sax ahayn diidmada la diidanay inay gef tahay iyo qalad in wasiiro oo in badan dalka uu soo shaqeeyey oo abaal badan kule oo muxtarama ayuu ahaa marka waxaan oran lahaa in cadho qof aad u qabtay ay ku dhaafin cadaaladda ilaahay wuxuu subxaana watacaala isagoo ka hadlaaya laa yajrimannakum shanaa'anu qawmin calaa alaa tacdilu cid cadaawada u qabtaan yaana carada ku dhaafin xadka iyo inaad markaa tallowdo haddii cid kale ay u qabaan may ahayd inay wasiir kula dhacaan taas sax may ahayn wa yasin jaamac ali telefishinka caalamiga ah ee bulsha tv magaalada berbera